عن كم هذا علينا سو دوينتا احترامك يقدر أنت قلبك فرن إن الوسو دوي أدي هذا يوم ماسين أنت كذب مقالة بيدبو عاصمة دكم الجاركة دول قبلتك وحن لنا عدد كذا نوع ماسين مقالة عن مقالة تاريخية صوماليا تاريخ بدن كله ظروفي كلا دونا وضلك صومري مد بتاريخ ذي كلا واية حانو صوب وغني ونقولني بذي إن عندك كلا وذاقنه لبفر ريموت وادي هاد مهم واه سلام يا مرحبين يا ظروفه ذا يكونوا ليين إن عن أرقنه وأن كا رأي كا قاضنه وغضب كوينه هاي لبدا غضب وحي كليين مد واية إن بدا عنكو باغني دلك وحان ربنا دادك صوماليات ملك استو أي جوغان إلا نبدوبو لولالوبو ليشيو صومالي هشيسة دوني دان هشيس لا وحان ربنا صومالي دان هشيسو نبدونا ما دقان كان عامو كوي هاي ديبو هشيسين تو عام كوي هاي داقان كيس يهب نوروليد كيسي كميت هاي ديبو هشيسين تي وضا نوران شاه يدادك صومالي تسو دوين تودا ماشا سببا عنو قبلاوني بوغشدين هالك عنو قبلاوني أي كميت هاي waxaan rabnaa ku baaqaynaa arintaas waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dhamaan meel kasto ay joogaan in la midoobo la isqalbi xaarto farriinta ugu weynaan wadnaa oo aan la mari doono dalko dhan ma aha baydhabo inay u gaar tahay dalko dhan aan la mari doono waa midaas haddii alla yiraa Soomaali heshiisaan rabnaa markaan anagu heshiino cadowgaan iska dulqaadi karnaa caalamkan waa la heshiin karnaa عالم كان وليشي كنا عنا دتك دحدين إذا شو تنكله دلك ظروف أذك أي كجرة أو دنك أبارها الحمد لله إلهي ما هذلا مقالنا بيدب أي أجر كذا شلي يمان تبا رابب في عنا كده أي مركز سود دقي إن أنا بيها ملك استوى يلين إلهي نبض لغو بيرتو أو لغو داقصدو dadka allah siyan leena dhurufaha dadka soo maray xilliyadii dhawaay ee abaartu ay keentay xanuun badan inagu hayaan dadkaas dhuruf soomaaliyeed ee dhurufaysan inaan aragno xaaladooda sida ay ku sugan tahay si aan fariintooda u gaarsiino soomaalida inteeda kale iyo caalamkaba aan u gaarsiino deegaankan inta ku nool iyo sida yihiin deegaankan kaliyana kuma noole ah deegaanno badan ay ku nool yihiin mid walbana markaan tagno waa qiimeynteeda iyo dhaxgalkeeda iyo soo dhageysigiisa ayaan ku jiri doonaa walaalayaal waxaan rabaa dadka baydhabo mar kale waa u mahadcelinaa baaqayga wax waaye qalbiga aan ka midowno qalbiga aan ka heshiino qulubteenna aan sufurno si cadowga aan isaga celinno qodobka labaadna waxa waaye dadka walaalayaalna waa u ducaynaynaa roobka maanta ilaahay keenay asigoo badan oo nabada in ilaahay uu keeno fariinta iyo duruufaha aan ku aragna dadkaana dadka soomaalidana waa gaarsiinaynaa caalamkan waa gaarsiinaynaa haddii alla yira aad iyo aad aa u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bishaaro macaamiil ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta somtel adigoo isticmaalaya mobilkaaga simikaar la'aan habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeega esim si aad u furato adeega esim haddii aad isticmaalayso samsung ugu horayntii gal sitinka mobilkaaga kadibna dooro simikaar manager sidoo kale dooro add mobile plan ku iskaan garee qr code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel ugu dambayntii confirm garee hambalyo waad ku guuleysatay isdiiwaangelinta adeega eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel si aad u furato adeega eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone ugu horayntii gal sitinka mobilkaaga kadibna dooro Cellular sidoo kale dooro add Cellular plan ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel ugu dambayntii confirm garee hambalyo waad ku guuleysatay isdiiwaangelinta adeega eSIM fiira gaar ah ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeega eSIM.